kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka caalamiga ah ee man tv ama mmtv waxaanu ku suganahay xafiiska guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cismaan xasan annagoo markaasi la yeelan doona wareysi kooban oo markaasi daaran laba qaybood qaybta koobaad waxaanu ka dhigi doonaa colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka shidan annagoo markaasi qaybta labaadna ka dhigi doonaa xanuunka safmareenka ah ee markaasi covid-19 balse intaynan u gudagelin marka hore waxaan soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cismaan xasan soo dhawo guddoomiye aad iyo aad baad mahadsan tahay waana dhowahay aniga laftayda waxaan ilaahay kusoo dhawaada xafiiskayga way aad baad mahadsan tahay guddoomiye waxaan jeclahay intaynan wareysigeena iyo markaasi qaybaha uu ka kooban yahay inaan u gudagelin mudane guddoomiye waxaad si rasmi ah xilka xafiiska maamulka gobolka sanaag ula wareegtay 13kii julaay 2020 muddo haatan naga joogo 7 bilood iyo markaasi maalmo bal warbixin kooban naga sii wixii kuu qabsoomay muddadaasi iyo markaasi caqabadahaad xusi karto aad kula wareegtay xafiiska muddan hadda joogaa gobolka ilaa iyo iminka 9-8 bilood iyo saaid weeye alxamdulilah muddadan gobolka joogay maalintii xil wareejinta markii xilka la wareejinayay waxaa laygu daray ama dhibaatooyinka gobolka markaa ka taagnaayey waxaa laygu wareejiyey 13 goobood oo ay ka taagan yihiin dhibaatooyin ay ka taagan yihiin 13kii goobood alxamdulilah wax badan way dhammaadeen inna way hadhay 13ka waxaa kamid ah shidan taasaa kamid ahayd oo mid kamidaba ahayd 13kii dhibaato ee dilal ee laysku dilay ee ay arrintoodu taagnayd kuwa badanina way dhammaadeen kuwa ay shidan taasi kamid tahayna weli way taagan tahay oo dhibta ugu badanna taa shidan baada ugu badan waxyaabaha inta badan kamid oo ilaahay noo sakhiray dee colaadda maanta dhacday intaa shidan ka dhacday mugayaane alxamdulilah ilaahay wuxuu noo aqbalay ducadayadii ilaahayna ha noo siyaadiyo gobolku nabadgelyo ayuu noogu sugan yahay waxaa noo hirgashay muddadaan joognay dhowr qof oo wax dilay inuu ilaahay noogu guuleeyey inaan gacantayada ay kusoo dhacaan waxaa kaloo noo hirgalay inaan maxaan ku dhahay dad diyadii ay kala lahaayeen aan u kala celinay ilaa iyo maxaan ku dhahay 12 qof aan maxaan ku dhahay magihii la kala qaatay dadkii ay wax kala galeen gashigoodii ay ku kala baxeen waxaa kaloo iyadana xagga maxaan ku dhadaayay mashaariicaha nooga hirgalay waad og tahay jidkii weynaa gobolka maxaan ku dhahay muddadaan joogna 9-8 bilood ama 8 bilood dee ilaa 130 kilometer ayaa dhismay oo maxaan ku dhahdaayay ay dowladdu dhammaystirtay waxaa kaloo muddadaan joogna noo hirgalay in kadib maxaan ku dhahay mayd dhagax dhiggeedii la sameeyey assessmentkeedii la sameeyey dhismaheegiina la bilaabayo waxaa kaloo isna intaa dhammaystirmay dayrkii 400 meter oo dayrkii dhismaha jaamacadda sanaag ah oo 400 meter oo dhismaheegii dhammaaday oo iminka 400 ee kale hadhanna aanu rabna iyadana insha allahu inaan u dadaalo iyagana sidii 400 ee hadhana maxaan ku dhahay dhismaheegu noogu hirgeli lahaa waxaa kaloo iyadana noo raacday muddada gaaban oo adog tahay gurigii weynaa madaxtooyadu inuu isaguna gabagaba yahay oo dhismihiisii oo dhammaaday waxaa kaloo noo hirgalay garoonkii kubadda oo isaguna xadhigka jirkiisii diyaaru ah oo isaguna hadda maxaan ku dhahay dhammaaday walow uu meelihii jaranjarooyinkii iyo waxyaabahaasi mashruuc kale yahay laakiin qaybtii hore ee loogu talagalay rooga iyo maxaan ku dhahay biyo ka saaristiisii ayaa noo dhammaatay waxaa kaloo iyadana fenskii guud lagu xidhay madaarka oo kaabadihiisii oo dhan dhammaystirmeen in yar oo hadhan mooyaane qalabkiisiina isagana u wada yaallo isagana aan rajaynayno ina hadda feeska dambe iyagana maxaan ku dhahay halkaa laga sii dhaqaajiyo waxaa kaloo iyaguna gabagaba ku dhow oo iyadana dhisantay xaruntii s b u-da xaruntii weynadee booliska oo iyagana dhismay aad u qurux badan aan loo sameeyey oo halkaa noogu dhammaaday waxaa kaloo iyagana dhammaaday gurigii martida ee ciidanka qaranka gurifooqa oo isaguna maxaan ku dhahday noo dhammaaday hadda isaguna xadhigka jirkiisii uun la marayo waxaa kaloo isaguna noo qabsoomay xafiiskii xeerlaaliyaha gobolka oo isaguna berki hore xelelinto aanay xafiis lahayn isagana xafiis fiicani
محان كره ذاي هل كان نور دسمي وحكلو قبل كمدة ذاك دسمي هل عيل وعيل بيو ذو ريجا أي استغنا محان كره ذاي نوقف صامي وحكلو يجنا كم ذا حيابة فربضان أرنتي مصدق كواب كره دوري سجاجة لكن لكم انتهاء والله سمين كره إمك تجمع ذا فقير في اليوم كله حفيز كي دولة دواسة ولا دسي سلدكي محو هاي بوليس كوالا دسي مركا وحيابة فربضان أي أرنتي جرتا إفن حتى حفيز كان يستنى هاي نشري مركي هوري إيه كقبل هان انت رئيسنا كاقا فينا أدي أدوز محسن إن واي هاد بدو محسن تهاي إن قدومي إن وحن أقود قلت دونا مركاسي وريسي إن يقايبها وطارنا إن وقارن با إن وحن كودين إن مدن قدومي هاتن وحا تاغن أما دب كدو تاغن يهي حالة دعولادية دشدن إن بلوريح وربحين راكوبان نغسي وحاي سالك كوهاي سعولاد داسي أرتا علاد داشدن وحي كمي تهاي قوابها رنتين نوغو دب تبادن تدوال على الرئيس ومال اللانا وقبل كيستنا قودة دكن وابتي إيا أديري حوارير إيا أبو يسو وضعا بارنتي إردي باتدا ديركو دحيا لا مركا حقيقة الله يغانا وحم عنا لا والله يدا هذا حالتي وين باميشن تالو اللي سود دلانا باميشن ما تالو كل عمل الشيطان يا تتكال دح دقاي نكستود ورئيسة تاينو كو يدا هذا ميشا سان لاهي موياني وحم عنا لا وميشا تتكاسي سود دلان رنتي كرن ويسيد أذيات بارنتا وحن هاي أرنتا تلك هالكا كتاغن ويوم كمان انتي ودن بيسينا دباتو ويني اي كدع ذي ورنتي وحي دنتينا أنو كتع سيدان والله ناي سميري يمان لها كسي يدرقي كود دنتينا الله ونحرستو إهل كودية قرابة دينا سميري يمان لها كسي يام لنا هاي والله ببي الله دو ورالها يا والله ببي الله دو محان كود هذا الرئيس ومال لنا أدبان وقحونا هاي دباتو دو ذا وحان لنا هاي يغنا نبت قليو نبت قليو كسو تبارا رنتا waxba dhimasho joogta iyo dagaal joogtii noo wax noo tarimaayo waxba fariimo meel kale laga soo diro iyo cid kale oo dabada ka soo riixda oo hadhow aan dhibaatadoodina la fogaaday idinkana idin hubeeyaan waxba idin tarimaayaan waxaan leenahay idinka intiina meesha wada deganay ilaahay baa iskiin baday bogcada degantiina ilaahay baa idinku beeray qof qurba jooga ama meel kale jooga oo maxaan ku raadin soo ooyay waxba idin tarimaayo كل رصاص الدين سوي بيا استري الدين هذا نحبي الدين ترمايو وحن لنا هاي ولا تني بديننا يو ذا نولا شينا يو مستقبل كأبد كينا محن كل هذا أطرا أديتنا و أنت هالك استعجل تبع حمص في شيننا إنه بتقول كده ما ندوت إن ويا هي قدومي مشرن دلالو إن أد إن كم معمولا هن مركز تماي سين أول قطشو تشينو يا أولاد داس الشدن إن بدن بعد كور قبتن كلي قبل كوين وذا تشوفنا مميدي هوا تكلس عتين culayska aan gelinay sida arinta shidan u dhamaan lahayd dawlad ahaan arintii aad bay u badnayd halkan shirar badan baan ku qabannay goortii baan u saarnay muddo badan baa halkan lagu wada hadlayay si walba waa loo turxaan saaray meel adag bay soo martay niman culimo ah oo khayr allah siiyay aad dadaal badan baan u talada u dhiibnay meel fiican bay runtii soo gaadhsiiyeen baahi kasta oo jirta way soo xuseen halkay taalay go-aanku intaanu soo bixin ayay qolo bannaanka waxu sii saareen haddana mar labaad waayo mar walba shaydaanku ma jecla in la bogsado oo ragu kale bogsado dadku bogsadaana ma jecla arrintaa hore xoogay howlbaa soo gashay mar labaad haddana waxaan isku yeenay labadii beelood oo idh wada hadla labadii beelood midday wada hadlayeen waxbay isla meel dhigeen wax alle waxay isku diidanayeenna ma jirin intaana hagardaamo iyo hoos adra qoryo qoryo fara badan way jirtay oo si arrinta odayada wada fadhiya oo kala kacaan meelo badan baa wax laga soo gugujinayay ama gaadhi laaftooba ha noqoto ama maxaan ku odhaaday mid kale oo meel kale istaagaba ha noqotee dhibaatadu intaa way badnayd habas ahaatay insha allahu dadaalkii iyagoo meel fiican u maraya ayaa wax noo soo galay diiwaangelintii diiwaangelintii labada dhinacba waxay isla garteen diiwaangelintii intay dhaafayso in la sugo ay go-aamadoodana soo saaraan ka dowlad ahaana annaguna aanu ku dul ilaalino waayo qofka qasab ku heshiiya waxaa ka qurux badan inay iyagu maxaan ku dhahdaa ay heshiiyaan isla gartaan waayo iyagay dantu dhex taallaa
dadaalkooda aad buu farabadnaa maanta waxaan sugeynay arintii oo 180 ama 180 dhamaatay in maanta hadana halkeedii hore lagu celiyo runtii aadna waan uga xunnahay dadaal badanna waanu gelinay welina kama daaleyno waxaanu jecelnahay dadka walaalaha inaan isku keenno waxaanu jecelnahay inaan wada hadalsiino waxaan jecelnahay in maxaan ku dhahay halkaasi ay arintaasi ay kala bogsadaan waxaan jecelnahay inaan xisaabtantiisiino oo wax kasta ay kala tabanayaan aan hoos ugu dhaadhacno dhanka kale haddii aan u baydho dhowaan waxaa xafiiska taliyaha guud ee laanta socdaalka ka soo baxday warqad taasi oo lagu amrayay in waddanka lagaga saaro ganacsatada ka soo jeeda bay iyo bokol ee loo yaqaano araaryada goormay dhaqan gelaysa arintaasi maxayse salka ku haysaayo xilligan ku soo beegay runtii ma hayno warqad araareeda ha laga saaro gobolka odhanaysa laakiin waxaanu haynaa dowladda go-aan ay qaatay baa jirta dadka ajaanibka ee aan sifo sharci aan ku joogin maxaan ku dhahay dalka in laga saaro go-aankaasi waa go-aan jira wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka labada way soo saareen wixii markaa sharci lahayna uu joogayaa waxaan sharci lahaynina sifo sharci aan ku joogina dee uu tegi doonaa maaha wax iyaga keligood khuseeya cid walba way khuseeyaan iyaga kuwaga sharciga leh ee ganacsiga leh dee halkooda waxaan sharci lahayn dee laamaha u xilsaaran baa u qaabilsan waxaan ku leeyahay inay hubiyaan kumaan sharci leh iyo kumaan sharci lahayn haddii aynu kaga soo laabanno qodobkaasi markaasi xaaladda colaadda shidan waxaanu usoo laaban doonaa qodobka labaad ee markaasi wareysigeenu daarnaa oo ah xaaladda caafimaadka gobolka ee cudurka COVID-19 mudane guddoomi sidaan la wada soconno cudurka coronavirus mar labaad ayuu soo laba kacleeyey wuxuuna si ba-an ugu dhex fidayaa bulshada qeybaheeda kala duwan maxaa tallaabahood markaasi qaadeen ka maamul ahaan oo lagaga hortegayo cudurkaasi cudurkani waa cudan maxaan ku dhahdaa adduunka oo dhan saameeyey gobolka sanaagna wuxuu ka mid yahay dhibaatada gobollada kale ee somaalilan oo dhanba wada haysata xanuunka intii ka gobol ahaan dadaalkeega annagu waanu samaynay waxa ugu muhiimsan ee la qaadanaya waa wacyigelintii iyo in tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa la raaco ee guddiga la tacaalidda COVID-19 heer qaran mar walba ay soo saaraan wasaaradda caafimaadka looga dambeeyo waxaanu sameynay wasaaradda waxbarashada tiim gaara oo aanu leeya hadaba galaan ardayda waxbarashadeeda qaabkii loogu talagalay wax ma u dhiganayaan oo qafays maaski ma xidhan yihiin wixii loogu talagalay oo dhan baratashanka o dhan ma wada haystaan skajiwalkii waxbarashada loo diyaariyay labada gelin ma hirgalay maxaa hirgelin tiim dhanba halkaa noogu qoran insha allaahu waxaa kaloo noo sii raacaya waad og tahay oxygen la-aantu iyadana waa nagu jirtaa mar walba waa lala tacaalayaa sidii wax loo heli lahaa dee waa u raadinaynaa tiimka caafimaadkana mar kasta dee halka waa ku tashanaa kulma baahida joogta waa laysla arkaa waxaa inta badan iyaduna ugu mashquulad badan dadka xanuunkan qaba hal qodob baa jira oo qof kasta oo xanuunsanaya waxay ku odhanayaan COVID baa dilay ilaahay baa garanaya qofku wuxuu dhimanayo xalay waxaan arkay miidiyaha qaar le waxba waa laga qaban laayaay oxygen la-aan baa loo dhintay ayaan miidiyaha ku arkayay ilaahay oxygenta nagama qaado ilaahay oxygenta ay noo daayo neefsigaasoo kugu xidhmo weeyey xanuunno badan baa taa sababi kara maa xanuunka COVID-19 oo keliya ma sababi karayo sababada ama neefmareenka oo dhan xanuunno badan sida dhakhaatiirta bay noo caddeeyeen ayaa sababaya waxaa laga yaabaa qofkan xabad baa nasliima in lagu mido u baahnaa inuu yidhaha COVID baa ku haya meel kale ha tegin waxaa laga yaabaa qofkii wadawo kale heli lahaa oo si kale loo daweyn lahaa inuu yidhaha haddii dhakhtarka tagto lagu baadho loo yidha COVID waad maxaan kuhe waa lagu karantinimeen oo is yidhahda dhici karta waxaan leenahay ummadda warguryihiina ku jirin ee dhakhtarka taga qof dhakhtarka oxygen la-aan ugu dhintana ma jiro dhakhtarka gudihiisa qof la keenay oo oxygen loo waayey oo halkii ku dhintay lama hayo laakiin weli maynaan awoodin in xaafadaha dhexdeeda ay noo qaybinno haamo maxaan ku idhaahday oxygen-a awooddeennuma gaadhsiisna waxaan leenahay markaa guryihiinna ee qofka xanuunku halis naqas markuu qabto dhakhtarka hala soo xidhiidho laba qodobba waa loo sheegayaa hadduu xanuunka yahay marka la ogaadana waa la jiifinayaa naqasku markuu hayo oxygentina waa lagu xidhayaa haddaanu xanuunku hayna waxaa loola tacaalayaa daawooyinkii kale oo u baahnaa ee maxaan ku idhahday ayaa iyagana la siin doonaa hadduu xanuunku hayo oo aanu naqas ku hayna talo caafimaad oo badbaadinaysa naftiisa ayaa la siin doonaa waxaan la odhan doonaa gurigaaga joog hana dhexgelin reerka
waayahay mudane gudoomiye ee gabagabadii ama su'aasha u dambaysa ee sida aanu la soconno ee gobolkeena Sanaag wuxuu ka fog yahay gabi ahaanba goboladii kale ee Soomaaliland ee waxa jira ee dhalinyaro iyo markaas qayb kamida bulshada gobolka Sanaag oo is xilqaamay kuwaas oo u ololeynayay ee sidii ceyri gaab ku heli lahayn mashiinka dhaliya oksijiinka ee bal maxaa ee xukuumadda gobolka Sanaag adigu u matashay idin ka qorsheysan arrinkaasi mashiinka dhalinyarta waan hambalyeynayaa horeyna waan xusay dareenkooda kiciyey runtii aqoonta dhalinyarta marka la isku geeyo iyo maamulkoodu horumarkaas oo kale ayuu sheegaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta runtii waanu is aragnay waanu ka ballansannahay inaanu dadaalkayga halka ka sii wadno mashiinka waxaaba nagaga sii daran kan kale ee covid muxuu ahay lagu baadhayo xanuunka dee waa qorigii weyba halkaas rasaas yareereed baa ka dhammaanaysa micnaha waxyaabihii daawooyinka yareeraa ee loo isticmaalayo xanuunkan ayaa gabaabsiya marka haddaanu dhaqaale haysano oo aan urursano wax meel noo yaallaan waana soo iibsan karaa wax kale waa u bedelan karaa marka dhalinyarta caafimaadka u kacday maxaan ku dhahday gobolka aad baan runtii usoo dhoweynaynaa xagga mashiinka insha allaahu lacagteedana waanu urursanaynaa oo mashiinka waanu ku soo iibsan doonaa inta ka horeysana waxaan filaynaa inaan maalmaha soo socda mashiin heli doono runtii gabagabada bulshada waxaan u dirayaa waxaan leeyahay ha la taxadiro waxaanuka covidka ha laga taxadiro oo qofku markuu arko qufacyada iyo astaamaha la sheegay markuu arko horta ha la xidhiidho cid caafimaadka ku shaqale haddii uu naq saddex afar isla saddex siij buu soo maraa qofbu si fudud soo marayaa dadbu waxa weeye madax xanuun iyo xumadada ku keenaya qof buu naqaska ku xidhayaa qofba nuqba noqonaya heerkan neefqabatowga markuu gaadho keliya markaa miyaanu xarunta imanina ka horba markuu calaamadaha dareemo qofku ha yimaado ha isbaadho gurigiisana ku ekaado marka dambe hadduu naqaska dareemo wuxuu toos u imanayaa cusbitaalka si uu u helo oksijiintii lagu xidhiyay si uu helo taasaasaan leenahay waxaan leenahay meelaha shirarka aan muhiimka ahayn ha lagu kala tago waxaan leenahay iskuullada face maski ha la xidho runtii waana jeegarayn doonaa in maxaan ku dhahday ay fulay amarkaasi oo carruurtii iyo ardaydii oo dhanba loo soo xidhay qalabka malcaamadaha qur-aanka iyagana waxaanu leenahay ardayda ha la kala fogeeyo oo qofka maalinta xanuun qaba ama qufacale halisa leh ama xumad leh maalinta waa inay macalimiintu fasaxaan oo yidhahdaan gurigaaga joog oy waalidkiisa la hadlaan oo yidhahdaan soo jeegara ilmahaagii maxamedaasuu leeyahay ama qufcaasuu leeyahay hadday markaa wax laga arkan la joojiyo haddii kalena maxaan ku dhahday dee daawadii kale u baahan yahay isagana la siiyo waxaa kaloon ku darayaa ummadda maxaan ku dhahay gobolka Sanaag iyadana waxaan leeyahay guud ahaan sidaha loo wada taxadiro ilaahayna ha laga tala saarto ilaahay ha loo gurmado dadkeenna waxaad moodaa inay xaggii ilaahay loo ordi la jiray bay iloobeeno waxay kuodhen badhasaabka muxuu wax u qaban waayey muxuu xanuunka inooga celin waayey xari qaar baa qorayay war xanuunka ilaahay baa celin kara aanaanu ma celin karo ilaahay baan ka magangalaynaa oon leenahay ilaahow adaa kolkarow noo keene ilaahow naga jooji waxaan leenahay ilaahow camalkeega haddii maxaan ku dhahay bulsho waxaa lagu salidaa xanuuno iyo maxaan ku dhahday marku qalada dhacaan waxbaa lagu salidaa waxaan leenahay ilaahow haddaanu dembiye galeyna noo dhaaf oo ilaahow naga badbaadi baanu leenahay xanuunka naga badbaadi ayaanu leenahay waxaan ilaahay ka baryaynaa mar labaad ilaahay inuu roobna siiyo roob inuu na siiyo ilaahay baanu ka baryaynaa waxba dhaan iyo booyadan eryanahay nagu filaan mayso iyagana waxaan leeyahay ilaahay waxaan kaa codsanaynaa amaan kaa baryaynaa inuu ilaahay roob degdegna siiyo dagaal waxaan sii raacinaynaa nabadgelyo in lagu dhaqmo gobolka nabadgelyada la adkeeyo nabadgelyadu waa inoo dan bay inoo tahay marka nabadgelyadana inaan adkeyna ilaahay ka baryaynaa in waa tahay gudoomiyaadyad baan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad markaasi xafiiskaaga noogu qaabishay waxaan intaas kusoo gebagabayn doonaa wareysigii koobnaa ayaanu la yeelanaynay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan telefishinka Maan TV baad ka daawanaysaan intaynu ku kulmi doono wareysigan mid lamida waxaan idinkaga tegaynaa sida ayo asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.